كلمه هان جلي دونا وحكسو دويني عبد الرشيد محمد سعيد دهبشي. بسم الله الرحمن الرحيم مدح وين قدوميه وزير هذا دوقه مجال هذا ماير هذا قدوميها مارياشا لما مدح كلا شرفت له قرع سطده لما انتي السلام عليكم ورحمه الله وبركاته مدح وين شرف بينوت يا نقصو بوغتو هامها انا هكا كسميني بربره كسميني dirigelinta aad garacsatada oo dhan waxaysid hormarka iyo dhaqayo aanu sawado qodor u sameynayo dirigelinta runtii baa nagu dirigelisay maalgelinta inta leeg ee 100 milyan iyo dhaafaysa inaanu gelino een waxay barbaray noqotay gobolka meel xaran u ah madaxweyne halka shidaalka yimaada gobolka oo dhan u taga gobolka waxaan ka hadlay geeska afrika etiopia taga ilaa iyo wuxuu socda gobolada dhexe shidaalka yimaada waxa soo dhaw waxay muujinaysaa dhaqaalaha gobolka oo isku sugu xiray waa tan ogeyn xoolii ka dhoofay dadka barbara in doorki dhawaad kuwa ugu badnaa ay ka dhoofeen waxa rabnaa inuu shidaalku sida mid la mid ah uu noqdo hadii la ka dhigo maalgelinta aanu gelinay dad badan oo wadanka u dhashay ayaa madaxweyne ay shaqo u abuurtay aqoon ka bartay karti ka bartay maanta la oran karayo wadanka oo dhan experience badan baa soo kordhay shirkadaha iyaguna imika aasaasmay ee doonayeen la tartamaan waa soo dhaweeyeen inaa wada shaqeynaan soo dhaweeyeen haamaha dawladda soo dhaweeyeen tartanku waa xalaal madaxweynaha waad ogtahay taas aad baan u farxsanahay khudbadaha maamulaha dhaweeyada tidi macmiishiyada sax waa runta macmiishiyada sax haday quality service ka waayaan shirkad kale u tagayaan marka in cid waliba ay taagnaato oo ay horumarka u socoto madaxweyne sax baad ku tahay tiibaanu aaba nagu hoggaamiya isaga ayay dhawr hawsha qabta badaad madow iyadoo aanan aqoonba maartay sida loo sameeyo dekadaha shidaalka ay war badaad madow taga badaad madow badii madowda madaxweynaha u tagnay waxa soo qalabay fasbar waanu gelinay aqoon gudaha dibadba waa isugu yeernay maanta waa international standard oo runtii la audit gareeyay madaxweyne dad ajnabi yimaadeen certificate ay nasiyeen waa tii markii dhawr ku sharaxaynaa sida health and safety uu u jiro waayo haddii health and safety gaas inaga xumaado wadanka oo dhan ba khasaaraya marka madaxweyne waa ku faraxsanahay inaad dhamaantii nala wadaagtay arrimaha shidaalka waynu ka warhaynaa shidaalku family walba uu saameeyaa cuntadoodu saameeyaa kuwa cuntada karsanaya gaasta ayuu saameeyaa laydhka gurigooda ku xidhan buu saameeyaa gaadhigooda yar ay saaran yihiin buu saameeyaa baska ay fuushan yihiin buu saameeyaa in wadanku shidaal jaban helo oo qiimo jabana iyadana madaxweyne waad ogtahay in muhiimadda wadanka ay u leedahay tiibaan aanu ka shaqeynaynaa shirkadaha kalena waa kala shaqeynaynaa haamaha dowladdana waa kala shaqeynaynaa cid walba horumar haysa dahabshiil terminal waa u diyaar ganacsatada qaar wax nala leh waa jiraan sheer ku leh kuwa kale sheer doonaya iyo kuwa dabada joogana way u furan tahay in wax nala yeeshaan waa doorkii cid walba ay wada shaqeynaysay horumarka loo soconayay cidna uma baahna duplication la sameeyo haddii maalgelin la sameeyo meel kale la geliyay ku habboon tahay in gacmaha la isqabsaday ku habboon tahay in horo loo socday ku habboon tahay madaxweyne jasaaka allah ilaa noo timi horumarka halka wadahaa ka sii wad guul iyo barwaaqo iyo nabad asalaamu calaykum.